سنادا بدن او رفاد یه دیب ای که هیسته گده لیبیه یه توبیه ها سحریر تا بدن لاسی مروودن کاسی ایه ایمان تا دو بگو سولابتین عیدو دا هایو واسقالی افرتن حمناد او کلداشه سومالی لان یولی با دوله دیگن که سومالی دی توبیه اونهان تی وحن کلا کلمان دواتوین ادو بدن نبر کنادار کسی یه نبر که وونو حیقسو گارین لیبیه الحمدلله مانتا مرحدی انکن نبت قبا ودن خیگین ان نبت کمی دوا murugada qaar kood aan maskaxdooda ka baxeen waxa kamid ah in saaxiibadood hortooda ay ku dhinteen iyagoo aan waxba u qaban karaynin waxyaabihii ugu la yaabka badnaa oo aan la kulmayo inta wadankaasi Liibiya joogay wuxuu ahaa yani anoo xalatoolo oo kale la cashay in saaxiibkay ah oo badan uu seexday in waagu markuu bariyay aan soo toosa asoomeyd ah oo aan kafan u raadiyo waxa kale oo igu la yaabna yani dad aan arkayo saacadan iyagoo nool ina saacada labaad dhimashadooda iyo hadana aan arkayo yani waxyaabaha ugu waaweyn ee aan Liibiya kula yaabay waa dhimasho joogto ah hamigay ma hoos marin hooyo hal mar aan qasaariyay hooyo haqiiqo ma waqtiga baas hooyo hor socdayaan ay hooyo halistii taariibtu hooyo Nasruddin Aadan Abib muddo 18 bilood ah ayuu ku xidhnaa wadanka Liibiya hadda waxa uu la kulmay hooyadii waana ilbiriqsi uga duwan noloshii uu ku jiray muddadii 18 bilood ah ee la soo dhaafay maanta ayaan adduunka intan ku noolay ugu farxad fiicanahay deeyah habeen hurdo maan aqoon maan seexan jirin ama teedna maalintii tagaa igu dambeysay marka maanta farxadda adduunka ugu weynayd tan ka maqan bay ismalihi xukuumadda Soomaaliland waxay sheegtay in dhalinyaradan ay u diyaarisay qorshe noloshooda dib loogu hagaajinayo mar hadda Soomaaliland timaaday suuqa kala gala laydo oran maayo nolosha gacan baa laydin ka siin doonaa haddii ilaahay ka dhigo xukuumadda Soomaalilandna gacan bayda ka siin doontaa hay'adaha caalamigana gacan bayda ka siin doonaan galabtaana laydin sheegi doonaa caawana laydin sheegi doonaa haddii ilaahay ka dhigo waa ballanqaadyadii bay ka mid tahay waxaan filayay waa markii u horreysay ee tiro tahliibayaal oo intaa leeg Soomaalilan mar ay ku soo wada noqdaan waa ballanqaadyadii xukuumaddan maanta Soomaaliland ka talisa hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee uu yidhi Injineer Faisal Cali Waraabe waxa uu dhalinyarada kula dardaarmay in dhalinyarada kale ay ka wacyigeliyaan tahriibta idinka waxaan iska codsanayaa inay u makaan noqotaan tabliiqiin oo kuwa sii socda joojisaan maantana mid baa iyimiin aan baa inaan saaxiibnahayn oo naxsan oo yidhi inantii baa iga tahriibtay waa maantadan marka waxaan jecelahay inay doon aad aad dhalinyarada ula hadashaan Jeesami oo madax ka ah hay'adda IOM qaybteeda Soomaaliland waxay HCTV u sheegtay in hay'adooda iyo xukuumadda Soomaaliland ay iska kaashadeen soo celinta dhalinyaradan waxaan ognahay inay galeen safar adag aad baan ugu faraxsanahay inaan ku soo celinno waddankooda annagoo wada shaqaynayna xukuumadda Soomaaliland dhalinyarada maanta la soo celiyay dhammaantood waa wiilal haddaba miyaanay jirin haween Soomaaliya oo ku xidhan gudaha waddanka Liibiya su'aashan ayaan weydiiyey Jeesami waa su'aal fiican waxaa jira hablo jooga Liibiya laakiin waxay ku soo baxeen kooxdan rag keliya amaba inamo eheladoodii oo halkan ku sugayay ayay farxadda isla qaybsanayaan maalmaha soo socda ayaa la filayaa in qaar badan oo kale oo ka mid ah dhalinyarada reer Soomaaliland ee ku xidhan waddanka Liibiya laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dawladdu Xasan Suleyman Harun Galayd wararka telefishinka Home Cable magaalada Hargeysa